guurka faraha badan indhaha wax ma yeela xasaasiyadda ama indhaha xasaasiyadda ku dhaca inta badan maxaa keena maxaase lagu daweeyaa marawaxadda ayaa indhahayga dhibta maxaan yeelaa indhaheen waxay leeyihiin ilmo dufan leh oo borotiin leh marka dadku ay ku yar tahay waxa weeye in yar baa u hodhaysa for example intii bay ka qaadanaysaa marawaxaddu ilmadii dufanka lahayd borotiinka lahayd ayay kaa kala yaraynaysaa haddaad ful tahayna waxba kuma yeelayso haddii marka hore ilmadu kugu yarayd dufanka leh borotiinka leh intii bay kaa qaadanaysaa marka waxaad bilaabaysaa inaad maaragtay inaad isku qabqabato oo aad aad u dareento ayaad dareemaysaa marka waxaan dadka kula talin lahaa inay hurdo wanaagsan seexdaan habeenkii qofka hadduu habeenkii hurdo wanaagsan seexdo indhihiisa intaad hurdo ilmada dufan kale ee borotiin kale berri ay ku shaqayn lahaayeen ayay soo saarayaan indhahaagii waan gartay wiil baa wuxuu leeyahay markaan carruurta ahaa waxaan ku cayaari jiray cadceedda oon marba fiirfiirin jiray aragtidaydii waxbay u dhintay maxaad igula talin lahayd iminka inaan yeelo su-aashiisa labaad waxaa jirta buu yidhi markaan hareeraha eegis idhaahdo hadh yar baa indhahayga la warwareegaya oo hor socsocda hadhkaasi wax dhibaataa miyuu u leeyahay indhahayga qoraxda oo la eegaa indhaha wax weyn bay yeeshaa weliba haddii qoraxda madoobaataa ugu daran markan kale qofku isagaaban ku xamili karin inuu cabbaar eego ay wax ku yeeli karta shabakadda laakiin markay qoraxda madoobaato waxa weeyaan rays bay soo daysaa shabakadda barta wax laga arka gubaya marka markii aad qofka saawiga sankiisa toor arkaysaa santarka halkaasi ka gubaysaa markaad ka soo jirto waxa laga yaabaa qofka wejigiisa ma arkaysid hareeraha qofka uu arkaya laakiin wejiga ma arkayo marka waa khatar weyn weeyaan qoraxdu hadday madoobaato in la eego indhabeel khatarna way keentaa oo qofka xitaa akhriskiisii wax ma akhriyi karo lan waxa meeshii uu wax ka arkayey santarkii wax kama arkayo hareerahana waxuu ka arkaya barti baa gubatay oo dalooshatay wayba dalooshamaysaa rayskaasaa daloolinaya marka waa khatar weyn qoraxda in markay madoobaato in la eego qoraxdan kalena in la eego ma wanaagsana iyana dhibaata keeni kartaa waxaa laga yaabaa dee in la cabira noqonaysa waxa ka dhiman la eego laakiin maaragtay dhib badan bay keentaa qoraxdu qodobka labaad muxuu ahaa halka waxaa jira waxa la yidhaha flies indhaheen xab baa ku dhex jira xabka wuxuu sameeyaa waxyaalo duqsimoodo kuwa soconaya marar badan markaad meel cad eegto ama caanaha eegto oo kale ama aad warqad cad eegto waxaas dhibaato ma laha mana baaba'aan dawna uma baahna waxna kuma yeelayaan mustaqbalka sheekh maxamed wuxuu weydiinayaa dhanjafka xanuunkan dhanjafka aynu idhaahno dadka qaba had iyo jeer aragtidooda caad baa ka horeeya maxaa sababa horta dhanjafka wuxuu ku yimaadaa xididada eryada oo dhan isha xididadeeda dhinacaasoo dhan xididadooda ayaa mar horta dhiigu ka xidhmayaa markuu dhiiggii ka wada xidhmo araggii marka wuxuu noqonayaa arag heerheera ilaan ishu dhiig bay ku shaqaystaaye araggii shucaab waxbaa ku furmaya waxa hilaacaad moodaa ku furmaya wac ama araggii baa hoos u dhacaya aad hoos ku dhacaya cabbaar markii dhiiggaas xidhnaado ayaa haddana xididadii hal mar bay furmayaan xoogu furmayaan dhiig badan baa la soo daynayaa oo qofku madax xanuunkana ku badinaysa aad ugu badinaysa laakiin markaa wixii way ka ba'ayaan marka dhanjafku bilaabanayo calaamadiisa ugu horreeya waxaa ka mid ah in aragguna uu saa wax u noqdo dadka qaarkood baaba araggu aad waxyaalo weyn ee dhanjafkaasi gaarsiiyaa marka waa qayb ka mid a dhanjafka ayaa ka mid taha waxa weeyaan xididada xidhmaya marka hore su-aal kale oo dhegaystoyna weydiiyey wuxuu leeyahay guurka faraha badan indhaha wax ma yeela guurka faraha badan dhallinyarnimo keenaa marka indhahana qofka dhallinyaro ka noqdaa jirkao dhan dhallinyaro ku noqdaa waxa weeyaan wax dhibaataana ma keeno insha allah runtii guurka horta waa sunnihii ambiyada weeye waa sunnaha ambiyada guurka faraha badani haddii uu nolosha bini aadmiga ee muslimiinta dhib ku leeyahayna rasuulkaa ka digi lahaa laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim ambiyada qaarkood baa 70 dumara qabay qaar baa 100 qabay shareecadooda u banaynaysa marka haddii guurka faraha badani uu dhibaato keenayo
mudankii ilaahay soo diray baa ummadda uga digi lahaa marka qofku de haddaanu isagu mas-uuliyadda ka soo bixi karayn waa baab kale wain khiftum an laa tacdiluu waaxidatan inaad mid ku adkaysataa waa baab laakiin haddii aad kartidaa leedahay su-aasha ugu dambaysa ee ay soo weydiiyeen waxa weeyaan mid baa ka dambaysa xasaasiyadda ama indhaha xasaasiyadda ku dhaca inta badan maxaa keena maxaase lagu daweeyaa ya waa iyadoon labadaba isku xasaasiyaddu ba ka wada hadlaya بسم الله الرحمن الرحيم حساسيته waxay ka mid tahay waxyaabo ugu badan dadku aad u dareemaan waxa laga yaabaa qofku noloshiisa dhan inuu dareemo aniga waan leeyahay waxa laga yaabaa inaan habeen walba keenay cuno marka ama sanboor qof ha ku keento ama indhax cuncun ha ku keento ama jirka ba xasaasiyad ha ka qaade xasaasiyadu aad bay u badan tahay waana cudurrada aan tegayna soo noqnoqda iyo ka mid tahay waxay ku badan tahay carruurta da'doodu yar tahay inta ay 15 sano ka gaarayaan iyo aad ugu sii badan tahay indhaha marka dawooyin loo qoraa jira oo qofka aan waxba yeelayn iyo qaar wax yeelay labadooda jiraan marka wax muhiim ah in dhakhtarka lala tashado laba nooc oo dawo loo qoraa mid xoog badan oo markiiba xasaasiyad ka jaraysa laakiin haddii muddo dheer la wado dhibaato keeni karta iyo mid aan dhibaato lahayn oo qofku muddo dheer wadi karo laakiin aan awooddeedu xoogay yar tahay marka dawooyinkaas waa la siiyaa allahu mustacaan waxyaabaha xasaasiyadda keeni karana qofku inuu ka hortagaa muhiima waxa ugu badan ee keeni kara waxa ka mid ah dhaska iyo siigada iyo cuntooyinka qaar iyo cadarrada iyo waxyaabaha dhaashyada la marsado ama silidaha ama saabuunaha inta way keeni karaan qofku marka inuu ama cuntooyinka la cuno qofku inuu kala ogaado wanaagsan oo kala barto wixii uu xasaasiyadda ka qaadayo oo markaa wuxuu iska ilaaliyo wabillahi tawfiiq su-aasha ugu dambaysa aan doctorka weydiinaya waxa weeyaan dawooyinkan dhakhtar la'aan la isticmaaliga indhaha maxaa tala ka bixin lahayd muraayadaha la qaato oo hadhka ah oo aan dhakhtar kuu qorin ee muraayad ahaan uun dadku ay ugu xaragoodaan iyagu wax dhibaataa indhaha ma u leeyihiin بسم الله الرحمن الرحيم dawooyinku laba oo kala baxaan indhaha loo isticmaalo qaar warqad la'aan baa la bixiyaa oo farmasiyada bixiya waa noocan indhaha qooyo kale hada dawooyinkan aan leenahay indhaha qooyaan oo dufan ka dhigaan oo qaleelka ka bixiyaan kuwa looma shardiyo inuu dhakhtar qoro tusaale ahaan adiga lagu qoriyaa ama saaxiibka waa maartay indha qaleelkaas dareemaysa farmasiga tagaysa ka soo qaadan kartaa waayo iyagu haddii weliga aad isticmaalayso wax dhibaato ah ma laha ama dawooyinkan kale ee antibiyootiga ah ama steroidka ah ama dawooyin kale indhaha loo isticmaalo waa khatar qofku inuu iska isticmaalo ama iska iibsado marka dee caalamka marka la eego farmasiyada kala sheega kuwana lama ogolo kuwana lama maartay qofku qaadan karaa waxa ugu muhiimsan waxa weeye kuwan qaleelka indhaha ka beenaya maartay dufanka iska qaadan kartaa laakiin haddii xanuun aad ku aragto indhuhu waa qaali wax wanaagsan dhakhtar kuugu dhow inaad u tagto oo isagu uu talo ku siiyo waxba laga yaabaa inuu dawo la'aan oo ku bogsataa way dhici karta taladiisa insha allah muraayadaha soo haray muraayadaha har kale dadka jooga dhulka kulaylaha ah ee qorraxdu ku badan tahay 9 subaxnimo ilaa 5 galabnimo qorraxdu ku lushay aad wax u wanaagsan ee muraayada madow xidhaan ama hadh leh laana waxa weeyaan iftiinka badan qorraxda waa ultraviolet uu leeyahay marka wuxuu soo dedejiyaa caadka indhaha gal soo dedejiyaa teed kale dareeshan iyo siigadan iyo waxaan dhacayna nabarrada ku sameeyay indhaha haddii safar loo geli jiray barashada quraanka kariimka haddaba quraanka waxaad baranaysaa adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo dugsiga barashada quraanka kariimka la dacwa quraan online duruusta ku haya waxaa ka mid ah akhrinta iyo qoraalka sixidda dhawaqa xifdinta quraanka kariimka haddaba isqoristu waa ay socotaa haddii aad doonayso kala xiriir taleefanada shaashada xarunta xayeysiimaha ee all waxay ku xayeysiinaysaa xayeysiimaha kale ah quraanka online-ka iskuullada iyo jaamacadaha isbitaalada iyo ganacsiyada haddaba haddii aad doonayso kala xiriir taleefankan